isagoo shaqaysanay saxiix muslim waad akhridaa, saxiix muslim waad akhridaa. Imaamu muslim bakhaar buu lahaa, tukaan buu lahaa, tukaankii hasuu kasoo shaqaysan jiray, kitaabkana waa dhigi jiray. Tajiduuna al-imaam al-baawardi biyoole buu ahaa, biyoole dhabarka intuu biyaha ku qaado ayuu ummadda u shubi jiray biyaha. Daraahim xalaala markuu soo helo buu kitaabka dhigi jiray. Abu Xaniifata Nucmaan kaana bazaazan, dharka waaraadku u yimin jiray. Imaam Malik ibnu Anas saaxibu Muwatta fi lmadiina taajir buu ahaa, shaqaysta. Imaamu Shaaficiy ood madhabkiisa haysataan, saddex jeer buu kacay, bakhaar buu ku lahaa Qaahira, tukaan a shaqaysan jiray. Tajiduuna fulaan alkhasaaf kabatola buu ahaa, khasaaf kabuu markay tolaan buu ragcadda saari jiray. Tajiduuna alimaam alquduuri dusuudda ay dumarku kariyaan, waxku kariyaan